السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان أصحابتي ذقاليقة آد بني سلامية وولالكنا موهجي جنالك أداواني سنواكينك جي فيلمس إن عاو هادنا وحان جعليستي إن أن إذن لبوداغو قصدي قيسيو ليلى بارتي 2 وقيبتي اللوات إن هوري وحان إذن لبوداغ قيبتي كوات وقصو عجيبة رنتي وقصو أنيغا أنك هلي haddana aan jeclaystay in aan asxaabtayda aan la wadaago. Marka saaxiibayaal soo dhowaada, waxaan sii gudageli doonaa qaybtii labaad. Sidaad xasuusataanba waxay noo maraysay Qays oo xiskiisii raacay Leyla. Qays wuxuu u tiriyey Leyla gabayo badan oo uu mar ku ammaanayo, marna ku calaacalayo, marna uu ku muujinayo marxaladan cusub ee la soo diristay. gabayada Qays oo u tiriyey Leyla waxay qayb ka noqdeen suugaanta Beershiye iyagoo isticmaali jiray siyaabo kala duwan. waxaa la sheegaa mararka qaar inay u isticmaali jireen hees howleedyo. isla marka uu Qays ku sugnaa xaaladaas, Leyla waxay joogtay gurigooda oo lagu ilaalinayay, iyada oo gabayada uu tirinayo Qays ay ka dhigeen Leyla mawduuco qudha oo lagu sheekaysto iyo xanta dadka. Leyla aabaheed wuxuu ballan ku galay inuu Qays ka ilaaliyo Leyla qiimaha ay doonto ugu kacdee. waxaa kaloo la sheegaa in nin la yidhaahdo ibni isalam uu weydiistay Leyla aabaheed inuu siiyo, laakiin Leyla aabaheed wuxuu ninka u sheegay in inantiisu wili yar tahay oo uu sugo ilaa dhowr sano si ay ugu soo korto. laakiin Qays wuxuu galay nolol adag oo silix leh. sheekadii Qays waxay gaadhay nin la odhan jiray Nizemis oo ahaa nin deeqsiyo ah oo sida la sheegay boqorka ahaa dhulkii Beershiye ee hadda loo yaqaan Iiraan. ninkaas oo isku dayay inuu Qays la taliyo, laakiin markii uu kala quustay waano iyo talo, ayaa la sheegaa in boqorka ay ka gaadhay in uu weerar ku qaado Leyla reerkii ay ka dhalatay, isagoo ka doonaya reerkaas in Leyla iyo Qays laysiiyo haddii kale dhiig daadan doono. inkastoo dagaalkii dhacay oo la jebiyey Leyla qabiilkoodii, haddana aabaheed wuxuu ku adkaystay in aanu marnaba Leyla siin doonin Qays, isagoo ku dooday in Qays dhulka dhigay oo burburiyey sharaftii Leyla. wuxuuna odhan jiray dabayl kasta oo soo dhacdaa waxay sidaa magacii inantayda, isagoo sheegay in Leyla uu Qays siiyaa uu ku dooranayo inuu dilo oo qudha ka jaro Leyla. boqorkii wuxuu ogaaday in aanu ku guulaysanayn inuu Leyla aabaheed ku qanciyo inuu isa siiyo lamaanahan isku dhibaataysan. faraha ayuuna ka qaaday arrintii Leyla iyo Qays. ninkii Leyla loogu ballan qaaday ayaa doonay inuu ka faa'iidaysto jaaniska, isagoo u yimid Leyla aabaheed mar labaad, balse markaan si dhib yar ayaaba Leyla loo siiyey. wuxuuna Leyla u kaxaystay gurigiisii. Qays markii uu maqlay in Leyla nin la siiyey ayuu ka sii daray, wuxuuna wehel cusub ku sii yeeshay keyntii uu markii horeba dugaaga la joogay. Qays aabihii wuxuu la dhintay murugadii iyo uurxumadii uu ka qaaday noloshii uu la dirsay inankiisu, isagoo Qays ahaa inanka keliya ee uu lahaa uuna u jeclaa si aada. Qays markii uu maqlay in aabihii hoos maray ayuu xaalkiisii ka sii xumaaday intii hore, balse nin qoyani biyo iskama dhowro, isaga ayaaba tiisii la ildaran. wuxuuna aabbo ka sii dhigtay oo booskii aabihii u sii buuxshay habar dugaagii uu la noolaa. allah jacaylku qaar xanuun badnaa. जिंदगी गम न दे
ए जिंदगी ना जला हाथों को यूं छूने दे कोई खुशी किस्मत ने यूं छोड़ा हमें शीशा बना के तोड़ा हमें जख्मों से है सांसें भरी जख्मों को तोड़ा सीने देना जीने देना जीने देना जिंदगी तू जीने देना जीने देना जीने देना जिंदगी तू जीने देना haddaba inkastoo Layla la guursaday haddana ma aysan ilaabin jacaylkii Qays waxaana ku sii siyaaday jacaylkii ay Qays u haysay Layla waxay warqad u dirtay Qays iyadoo ugu tacsiyadeynaysa geerida ku timid aabihii waxayna u sheegtay in ninkeedu og yahay in ay Qays jeceshahay oo aanu weligeed qalbigeeda ka bixayn muddo kadib waxaaba dhimatay Qays hooyadii Laylana waxay fariin u soo dirtay Qays iyadoo u soo dirtay nin waayeel ah una sheegay in Layla ay doonayso in ay kulmaan Qays waa raacay ninkii waxaana mar labaad kulmay lamaane isjeclaaday oo dhib adduunyo muuray Layla ninkii la siiyey wuxuu ogaa inaanu marna qalbiga Layla ka saari karin Qays balse Layla ninkii la siiyey waa xanuunsaday wuuna dhintay sida dadka dhaqanka u ahayd gabadha carmalka ah ee laga dhintaa 2 sano ayay ahayd inay ku jirto guriga oo aanay muddada rag la kulmin Layla iyada uma dulqaadan karto muddadaas dheer ee aanay Qays is arkayn waanay xanuunsatay waanay dhimatay alla xanuun badana warxumo dugsi ma fadhiistee Qays markii uu maqlay in Layla ay dhimatay oo dhulka hoos martay ayuu aad uga xumaaday wuxuuna booqday xabaasheedii halkaasna waxaa ku soo afjarmay noloshii Qays waxaana uu ka daba tagay Layla oo isna waa dhintay haddaba daawadayaal inkastoo oo sheekada jacayl ee Layla iyo Qays ay adag tahay in si dhab loo helo waayo waxay dhacday qarni aad u fog haddana sidaan ayaa ugu dhow sida maanta loo weriyo haddaba saaxiibayaal tani waa party 2 waana qaybtii ugu dambaysay insha Allah waxaan jeclahay inaan qisooyin noocan oo kaleeta ah oo jacayl ah aan idinla wadaago fadlan haddaad channelkayga ku cusub tahay waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad noo subscribe garaysid videogana hadduu ku qanciyey uu ku cajabiyey inaad like noo saartid waa inuu muhiim inaad noo like garaysid videoga tan iyo kulanti dambe intaan ku kulmayno waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu waxaad nacabtahay dhibtiisa ma raadisan niyad jabkiisa naftaadana waad alla waad